halkan maanta waxaan u nimid anagoo ah gurmad gudi gurmad ah magacayga waxa la yiraahdaa Cabdi Maxamed Fani halkan waxaan u nimid xalayto oo magaalada Boorama aan joognay waxaan la kulanay arrinta ceelka suldaanka oo mushkilad badan bulshada reer Cabdi Maxamed gudiisa ku dhalisay haday gudaha joogan iyo haday dibadda joogan waxaan la qotay arrintaasi arrin aad iyo aad iyo aad u runtay waxaan u fahmay arrintaasi inay tahay arrin gurmad u baahan in wax laga qabto sababtoo ah ceelka suldaanka maanta ma aha maalinta uu bixiyey aniga iyo maxamed daahir ibraahim waxaan uga yeednay suldaanka hargeysa markii ay hawsha jarmalku socotay ee ceelkee baa laga qaaday iyo ceelkee baa laga qaadaa laalahaa hargeysa aan uga yeednay uu loo yimid suldaanka iyo aniga iyo maxamed daahir ibraahim yahay baan nagu afar ahaa gaadhigii baan ka reebnay kusoo dejinay waxaan ku sugtaa maanta waxay maraysaa halkii u dambaysay waxaad yeeshaa ceelkii adigu aad lahayd ee sabada lahaa ayaan doonaynaa in ceelkaa iyo tolkaa aad kala doorato suldaanku wuxuu nagu yidhi xaashaa lilaah tolkay anigu ceel ka dooran maayo wuxuu yidhi ceelkaasi sidaa aad u tidhaahdeen tolka si ayaan u siiyey buu nagu yidhi dabadeedta waxaa dhacay oon ka gudoonnay maanta uun maaha taladii waa la majara habaabiyey waxaa laga dhigay wax yacnii cid kale taladu hadday majara haboodana yacnii waxay keentaa dhib badan dadka walaalaha ah ee bulshada ah ee wada nool waxay ku keentaa yacnii wax foolxumo ah waxay ku keentaa wax isku naca waxay ku keentaa wax kala taga iyadoo suldaanku aanu ahayn markii u horreysay ee u bixiyey xalayto waxaan garannay intii aan annagu isheli karinay ee taladaa nadiif iyo daacad ka ahayd waxaan suldaanka ayaan u yeedhanay waxaan garannay innamada yurub barafku ku dilaya ee lacagta soo diraya ee halkaa m c h-ka ma garaysaa walaalahooga jaaraa horta ku nool ugu talagalay inay caruurta ugu musho hooyada iyo dhallaanka in yacnii fikirka la gaadhsiiyo odhanaya biyihii waa loo diiday suldaankii baa loo diiday suldaankii baa u diiday suldaankiiba yaa lagu xidhay taladaasi waxaan leenahay waa tala majara habowday halkeegiina ma taagna fikirku hadduu majar habaabana dhibteedu leeyahay suldaanka xalay markaan ugu tashanayna wuxuu yidhi war anigu mar labaad horena waan idiin siiyey buu yidhi adigiiyo maxamed daahir caawana waan idin siinayaa buu yidhi anigu suldaankii waxaan ahay buu yidhi ma garanaysaa beesha dadka meesha degan ee wax loo dhisayna waa dadkaygii dadka dibadda jooga ee soo dhisay m c h-kuna waa dadkaygii waa dadkaygii oo dadkaygii wax u qabanaya aniguna ceelkaygii sidii horeba aan ugu deeqay ayaan ugu deeqay innamada dhallinyarada amba boorama ha joogaan amba dibadda ha joogaan ee talada noocaa ee miidiya ha geliyay ma jecli inaan hebel hebel idhaa ma jecli inaan hebel hebel idhaa ma doonayo inaan magacaabo laakiin waxyaalaha farsamada yacnii iyo fikirka khaldan ee isla markaaba loo sheegayo dadku wararka qaabo badan bay u helaan ulada dibaddu war waad naga war badantii qaabo badan baad u heshaa dad badan baa idiin shaqeeya cid halkan wasaaraddii warfaafinta reer Cabdi Maxamuud ma leh cid warka lagala xisaabtamo ma leh war saaxiibkiin baad ka heshaan waxaad ka heshaan kaad xidhiidhka leedihiin waxaad ka heshaan kaad ilmaad eerka tihiin reerkiinaad ka heshaan qoyskiinaad ka heshaan ilmaad eerteer waxaasoo dhani sensorship uu baahan yahoo ninba warka u dooniyo fikirka u doonu sheegaya waxaan leenahay walaalahayow warka idiin imanaya ilaa aad hubisaan oo aad xaqiijisaan in bani aadmi lagu gafaa waa wax haaraana in hebel lagu caayaa waa wax haaraana wasiirku waa ninka xilka dowladda inoo haya suldaanku waa xil dhaqameed buu ina haya duqaashu sidoo kale waxaan leenahay yacnii hadal si dhib yar idinku soo gaadhay yaan walaalahayo si dhib yar idinkaga soo bixiyay waxaan u nimidnay cadcad arrin baryahanba socotay gudooyin sannado badan la soo daashay oo jirtay oo beenaalayaashu been ka sheegayeen goor waliba halkay marso aniga waxaa la yidhahday mogafa waxaan u dhashay beesha ceelkii awowga iyo aabbahay qodayna maanta waana jooga muddooyin badan oo hore la soo martayna waxaa dhacday in biyaha anu aan kow ka aha ragga diidi jiray horena waan u diiday lix jeer horena waan u diiday faa'iido nooma lahayn
ما توه حلا قرتي وردي بيه لخيري شاره لقى قاضي شاره ورتني لقيني أول لقينا يا دكتور كي أنا لسانني إسكول كي أردي ده إنه كشرتي مساجد كي أيك عبادة سنين هو بيرا آن وعبد الله حق وحلولي يا إلا سين وانا وقد يغري وانا لسينا يا ندي ده نورنا لو بدي ده وهي شاره ورتني ضاي جبل لو بدي لكن نقول يجي سكبنا يقول خلاص ميو بختيني وحال نديد مركي لا واك قاد لا جارو تراس دو كو دافيرينا يا جارو تيم ايش لا هيد اومل حل لغي ميل كن تا هور نديد ما تن اوقلان بين لكن ما تا وحال اوقلاي وا نفتا او قاد او نفتا سي تانو اوقلان ايل في بيها لا قاداي وحالها ايل ك سلطان خالينا وحا ايغا شيكاي رغي زمان أريد أسيبك شو كارك تقول سجاجة جرا أو كسور إن حكته إن عيالك سلطة يوسف أبو سجى صلاة الله واحد لعدي والله واحد ضرب ذي سجى ما تلبى الله واحد وأنا أبنه وما ضلوا يكتب وما ذحنا قبيت كريك بسح ما تفهم تما واحد لو أبو تغني واحد جرد وهي أم بدني يا سلطان هي غلطة شنو ويا واحد سلطان واحد هو قصده ما واتت كاجون waa wax loo doonayaa oo dadkaaga kala jeclaan anigu ah gudoomiyaha shara horto ahmed barxad ibraahin waxaan ka gudoomiyay gudidaasi noo soo gurmatay ee sida fiican ee wanaagsan noogu wareejisay ceelkii suldaanku nagu deeqay oo waxye waxna soo yar dhex galeen markii hore waxaan soo dhaqalay in badan waan ka dadaalay hadana maanta ilaahay mahdi waxa oo anana ku sii wareejin doona يعني أحمد حسين شافعي هو اللي هو ديبه شغل الله يدمضي يعني أنه كسي وريشيني سداسي وزير كبيها وزير كريمان برشادة إيا الشغلها انتوا هاو قادان إنا يحوش جاراه رتمانتا سدا أي دمائس كتاي كل دمائس ترنتاي حفلة دن مانتا قد دا اسكو مغا عوضي قربت كرير عبد محمود هذه آد بي أمهات سيهين ومالمهم با كوهولانا شيكوين غرير قدح ديسا كالسعودي كوهولانا أرن كان إميكا إكوار رميانا أنيكي إلي ميدي سيدا وقشيكي ألابي محمود aanu waqti imi kala basnadood ay ka laga soo gudbay oo biyaha la hadal hayay sida uu sheegay Hargeysa iga yeedheen wax reer magaca reer Cabdi Maxamuud oo i weydiiyey labada ninba laba sanood ay imi ka soo yaa ka soo gudubto ka dambaysay waxa gaara la iga reebay guriga aan tagnay maalintii ilaa habeenkii qararkiisii hore gaadi be kulki dambe ila booramay ugu soo qaaday een waxa jira tolka iyo ceelka kala toor waan ku qoslay oo aan idi warba tolka ibad ceel yar ahun yaa dileedii kala dooraa dileedii aynan wad aybay igu tahay aybay ii tahay waxaan sii adeer riyalay aynay namadaydi ba tiina aad baan idin jecelahay meesha doonaysi la tago waxa doonaysi ku qabsada baan een waan ka gudoonibayna gurigii booramay igeeyay habeenimadii habeenkii qararkiisii dambay igeeyay intii ka dambaysa wax talo oho dee hawlo laga qabtay ma ay jirin laakiin maanta waxba nagu soo dul dhacayo dee anagu waxaanu ku ogaanay uun wax dambiyadii wax la isku marmariyo ayaa ka bilaabantay reerkii dhexdiisii kullay odayaal odayaal baa arrintan ayaa bilaabay maanta anigu waan ku eedaynayo daadayda ah ama igaba daaweyn yaan ku eedaynaya wasiirkana iyagaa ma jira habaabiyey oo dhul dad leeyahay bay ku sheegeen waa dhul cidla ay ku sheegeen marka waxa weeye taasi ninku ama qof hawo jeedo ama dal la oranayay isaga deesila toosan hawo hadlay wasiirkuna wuxuu
إنه هو بصدا أم بكري واي أو يسوونه وحيلون عدي هذا الشيء أفكان جبينية ده وحوي نحن ما أنت مدعوين على طلق الحكومة ده قف وحولي هي هنتي جود ورماشا سنتي جود بين نخون السايب مل مل كلا لجوج بدلي والله أرد كلا لكن وان كاقا ده إن بني آدم إن بني آدم أدارة دندقين والله ما أرد اسكو سو ودك واخ وي انيغا واخ ولبا waxay iga shaafiyay gudida halka ay ugu timiday waxa la yiri waanu ka raali gelinay arintaasi lagu gu cambaareeyay eenad gelin waan ka raali gelinay anaga oo qodobka labaad ee ka raali gelinayna waa ka xaliga oo waxa weeyaan dewa dadkaaga wasiirku reerka waa dewa madaxdiisa hasan noqotee wax weey dadka suldaanka u tahay weeyaan tii xaqqa dambi iyo meel lagu wala saxi doonaaye kulli duub ku qaada baa la yiri waxa soo dhano wada liq nima yooni arintan markii ay dhacday aan waxa ka imid magalaad suldaanka maalintii halkan laga qaaday habeenimada waxaan imid dadila kulli waxaan tagay boorama kulli aan boorama tagay waxaan ugu tagay magaalada boorama wax wax buunbuuninaya daayo waxaan gurmano أو أو حقبنا أو أو حونا الجنة لبن واي لكن وح وح بون بوننا يا يا وبلا إيه صنعة يا خيرك كلا جبسنا وخشكينا يا مبى نقول تاني كل ي قل دي ضي موجي يبان سلي ورشر بان أباب اللي كل ي برشر كين تلا لبن وين قاسي بحنا تنا حلا يبان وبلا قبسنا حلا نوي نجا جمع رادي كل سلطان كوان سكول بيد كوه حاسم يينا هكا استغفر الله استان كو وحاجة شيء ودك الجوع وحرق أو درينا يا وري لا يبغى كتوبت كنا ودم بلاد إلى يبغى كتوبت كنا إلى يبغى كلا حسابتن عيب لا تكلم عيب أيوه بلاد كان العيب يا معها